dadka ku dhaqan xaafada kuushin ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay maamulka gobol kiraan iyo sidoo kale kan degmada waxayna ka jawaabeen hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gobol kiraan oo ku aadanaa in xaafada kuushin ay ku nooleen dad isla markaana ay joogaan waardiyo loogu talagalay xaafadaasi inuu ilaaliyo qaar ka mid ah bulshada uu ka jawaabayay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa waxaan ku sugannahay goobta maxaa ku dhahdaa ka mid ah xaafada kuushin laanta horumarka quufiyow runtii waxaa waaye halkan maanta waxaan isugu nimid jawaabka bixinaynaa hadalkii uu ku hadlay barasaabka gobolka oo ahaa kuushin 110 ayaa ku nool oo guryahooda waardiysanaysa taasi ayaan rabnaa jawaab inaan ka bixinno kuushin waa 8 laamood waaye 8 laamood waxaa waaye waa kala sii daran yihiin laanta la yidhaahdo bilisdiid waa go'an tahay waxaa waaye dooma maogi cidlo xitaa lagu matagi karo laanta la yidhaahdo raadeerka qaybta anteenada waa la degan yahay laba qayb qayb dhammaa degan laanta aan ku sugannahay waa la dhooban yahay waa la buuxaa shiicalboodaa la yidhaahdaa iyada waa la dhooban yahay sidoo kale laanta la yidhaahdo horseed ee ka tirsan xaafadda kuushin waa lagu jiraa iyadana gootoona lagu yahay 8 laamood waa laga baxay xooggooda laakiin inta badan 3,380 qoys ayaa ku nool marka guddoomiyaha maxaa ku dhahaa barasaabka gobolka arrintaasi ayada uu ku fududaaday waxaan rabnaa cabdullaahi safirow xaafadda kuushin wax jooga maalaha uu yiri waan joognaa ciyaalkaa nooga dhex jiro quushidaa nooga dhex jiro dad maalan oo madaxa loogu jiraa nooga dhex jiro cabdullaahi safirow waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro culays badan baa ka jira culayskaas waxaa ka mid a wax daawaa oo ama dhuus lagu biyaha lagu dhex daato ama howaa lagu dhex daadiyo howaa daawo howaa umadda loo wargaaro ma leh waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha barasaabka ee madaxda noole waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro meesha dhibka ka jira samafalka maxaan ka codsanaynaa allah wax bixiyaa inay deeq degdegeedna soo gaaraan yaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliyeed oo farmaajo mas-uul baa ka saara shacabkaa go-toosan waa go-toosannahay degdegeeda naaga soo gaaro waxaa ku jira kuushin waa laalanahay haye 7 sano naafa ay aniga waxaanisiin ama leh inay hesho oo xaafadda go-toonka ku ah inay kaalmo ay hesho oo ilaahay u keeno oy dowladda u soo tabar yeesho oy u soo qarar yeesho oo ay aragto oo ay dhex tagto sidan u dhex taaganahay ay u arkaan ummadda ayagaa wakiil ka ah ilaa ayoo markhaati ka ah haddaan kuushin wakiil ka ahay anigana ilaa degme ilaa gobol ayaa wakiil iga sii ahaa meeshaas dhibaatada ka jirta ilaahayo waa kuu sheegay ayagaa laga rabaa inay arkaan ay soo dhex galaan oy ummaddaas ku arkaan haddaan been sheegayno iyo haddaan run sheegayno inay noo soo daba maraan oy arkaan ummaddaas ilaahayna u soo deeqo maxamed toone ciilow wararka telefishinka caalamiga star beledweyne